maantaanu ee Soomaaliya waxaan ugu jawaabaa ma hayo marka cid ka fiican tahay ayaa loo jawaabaa loo faahfaah wasiirka biyaha Soomaaliland Cali Marreexaan iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cud Engineer Faisal Cali Waraabe ayaa madal maanta ka dhacday magaalada Hargeysa waxa ay isku wadaarsadeen hadallo ugu horreeyay wasiirka biyaha oo hadalka ku horreeyay waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland looga baahan yahay inay difaacaan qaranimada iyo madaxbannaanida Soomaaliland waaweyn bay noo dhacay oo safarkii weynaa ee Hargeysa ee aad sababa calankeenu meel walba ka banbanayay iyo doodii weyneed ee baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday oo maalin wanaagsan oo Soomaaliland wanaagsan bay shalay ilaa xalay noo ahayd inay noo wanaagsanayd oo aynu guulagaarnayn waxaad ku garanaysaa markiiba qoladii Soomaaliya waa kuwii qaylada ka talay qoladaana qolada mucaaradkaaba maanta ku badan golahan oo iyagaa ku tuurtuuri doona iyagaa u jawaabi doona iyagaa u deyrayna haddii hadda ka dhigo dhinaca kale hadalka ka soo yeedhay wasiir Cali Marreexaan waxa ka jawaabay gudoomiye Faisal Cali Waraabe waxaana uu eedo kala duwan u jeediyay xukuumadda uu hoggaamiyay madaxweyne Biixi sidoo kale gudoomiye Faisal Cali Waraabe waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyo shacabigoodaba uu ka raali gelinayay muddo 3 sanadood oo eedo kala duwan uu jeedinayay arrimaha uu shaaleeyay wasiirka Cali Marreexaan uu leeyahay reer Soomaaliya ha loo jawaabin maanta anigu reer Soomaaliya waxaan ugu jawaabaa ma hayo marka cid ka fiican tahay ayaa loo jawaabaa loo faahfaah maanta waxaynu ku faahno ma hayno iyagana farmaajo amruun geliyey inagana muuse amruun geliyey marka waa muuse farmaajo iyo farmaajo muqdisheenu kaanaho waxaan ugu jawaabaa ma jiro waxaa bani yar u jira inaan xaal siiyo xaal siiyo soodna kiisan la dagaalamayay inaan siiyo walaweynta xaal baa bani yar u jira marka walaala adaa wasiiree dee u jawaab asalaamu calaykum wa rahmatullaahi Ibraan Chokar CBA TV Hargeysa